barakacayaalku nool magaalada beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ka cabanaya isdabamarin lagu sameeyay isla markaana deeqo loogu talagalay in la siiyo dadka maatada ah ee ku sugan xirooyinka ku yaala magaalada beledweyne. Dadkani ayaa sheegay in maamulka sare ee gobolku uu deeqdi ku bixiyay qaab qabeel. Anaga shacabka reer beledweyne oo gumaad nagula haya qabeel yar ka joogno, saaki raashinka la keenay, boorada la keenay, qabiil noola sheegtay, noola diiday, nala gumaaday, ku dhaqatan konton sano dhex joogna, intaas meeshii nagula haya. Saaki raashinka la keenayna qabiil lagu bixiyay, noola diiday, faara qabiil nagula sameeyay, maamul darro iyo aqoon xumo nagula qabtay, garab iyo qori noola sheegtay, oo u tagnay, u codsanay, noo diiday, soo ragday. Wax aad la hadashaba male horta inay kula hadlaa, wax ku joogsada soolmar aad u tagta. anigoo magacayga Cabdirasaaq Liira, waxaan ku bilaabayaa dadka danyartaa oo qabiilada yaryar ee wax laga siiyo oo Alla abuurtay mala. Saa daraaddeed waxaan doonaynaa in dadka dadweynaha loo soo diray raashinkan in alcadaalo loo siiyo. Aniga haddeertaan waxaan taaganahay meesha ku qaybinahay. Saa daraaddeed wax aan ka arkay boona ma jirto, qof walba gacanta ku wadaa. Markaan iraan xaggee wax naga jiraan ama aaway xoolihii xuquuqdii aan lahaynna wax alla waxaan weydiin karno malahan. Waana kana xariir aan la sameeyey maamulka sare ee gobolka ayay ii sheegeen inay haatan ay diyaar u ahayn inay ka jawaab celiyaan. Shariif Cabdi Muxamed Wadani, Star TV, magaalada Beledweyne.